السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا من الجهة يشرفت لها كسر دوادة برنامج كيني بعض السوع برنامج كيني بعض السوع حالا با مال قليه وفتودية شركة سعودالكا جديد كي بري يا قلبيت وكرا قوشتا قبولة يا دقموين كدالكا qaybteen in hore ee barnaamijkeena baad isoo ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaayay halhaysyadii iyo halkudhigyadii iyo murtidii Ahmed Abakar Maxamed oo Ahmed Koorjan loo yaqaan iyo mahadooyinkiisii murtida badnaa Ahmed Koorjan waxa uu ka mid ahaa ruug cadaagii murtida afhayeenimada aftaxanimada toota deeqda iyo markaasii dirirta intaba alla ku manaystay ee aan agtiisa qoriga laga jabsan jirin noloshii reer guuraaga ahayd ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida waxaa intaas u dheeraa isagoo markaasii garta iyo niqisteeda godadka ay gasho iyo ka xidiginteeda markaasii naqsigeeda aan ku ahaa oo lagu yaqaanay Ahmed Koorjan waxa uu markaasii noolaa muddo haatan laga joogo in ka badan 200 oo sanadood xilligaasi uu noolaa Ahmed Koorjan isaga iyo beeshiisuba waxa ay ku noolaayeen oo ku sugnaayeen dhulka xeebta ah waxaanu markaasii deganaa xeebaha waqooyiga gobolka Togdheer kaga aadan gaar ahaan xeebaha Karin iyo dhulka kale ee ku ologale inuu awowu ahaa waa Cabdihawd Ibraahim Carab Koorjan oo ah nin gabya laftiisu oo xigmad badan taariikhdana ku xeel dheer awow labaadna uu Ahmed Koorjan uu ahaa haatanna ku nool waddankaasi Denmark magaalada caasimadda oo ah Copenhagen ayaan dhawaan kala sheekaystay taariikhda iyo murtidii awowgii Ahmed Koorjan waxa kale oo aan iyana dhageystay oo wax ka soo qaatay cajaladu Muuse Cali Faruur waa abwaanka weyn ee uu si dulka xaadisa markaasi ugaga warramay taariikhda iyo sooyaalka Ahmed Koorjan qayb koowaad oo hadaba taariikhdaasi Ahmed Koorjan ka mid ah iyo mahadooyinkiisa iyo murtidiisa ayaynu barnaamijkan ku soo qaadan doonaa waxaanu ku bilaabaynaa maahmaah isaga ka hadhay oo arrada Soomaalida aad looga yaqaano waa raganimo dantaamoogi bay ku jirtaa maahmaahdani waxay ka mid tahay xigmaddii dhaxal ahaan iyo dhita ahaan laga dhaxlay Ahmed Koorjan raganimo waa maxay ayay Soomaalidu isweydiisay waxaana la yiri raganimadu waa inta ka soo hadha hawsha iyo waajib gudashada markaasi gaar ahaaneed qof kastaaba uu hidiyo ee uu geliyo markaasi danta qoyskiisa waa inta lagu biiriyey markaasi la geliyey baa la yiri dhinaca kale hadba danta guud baylahtirkeeda iyo qabiyatirkeeda waxaa la yiri Ahmed Koorjan xilligaasi uu noolaa waxa uu guursaday oo u dhaxay dhowr dumara isagoo haddaba la jooga baa la yiri reerihiisii mid ka mid ah ayaa waxa uu imanaya 9 nin oo erge ah oo markaasi ka cabanaya niman ay isaga isxigeen oo wax ka sheeganaya nimanka ergada ahi waxa ay ka yimaadeen baa la yiri oo markaasi ay ka soo erge tageen dhinaca gobolka Sool qoyskaas uu la joogay ee oriyihiisa ka midka ahayd markii ergadu u timi waxaa la tilmaamaa inay wax xoolo ah haysteen baa la yiri oo ay u daaqayeen laba halaad oo isku sidkan iyo laba awr oo hayina
oo ay markaasii rartaan oo heerku ku guuro nimankii ergada ahaa ayuu hadaba axmed korjan fariisiyay meel ardaaya oo guriga ka go'an oo uu ku soo dhaweeyay geed halciira markaasii darafyada ku hayo awrki yara ee marka labada awri hayinka kamid ahaa ayuu soo qabtay oo markaasii u dhagta dhiga u daray oo u bireeyay oo u loogay labadii ama ragii martida ahaa haweenkii ayuu ku yiri u qala ratigaasi nimanka martida ah oo badna u kariya badna u sola oo igu sima inta aan markaasii ka soo laabanayeen ka soo noqonayo nimankaa laga soo ergooday ee aanu qoyska nahay laba caramaal muddo ah ayay ku qaadatay haddaba in axmed koorjaan uu ku soo noqdo gurigiisii iyo nimankii martida ahaa ee uu kaga tegey nimankii markaa uu ergada laga soo ergooday ee ay ilmaadirada ahaayeen ee uu tegeyna markaasi wuu ku soo hungoobay oo hore ayay isu soo afgaran waayeen markii uu soo laabtay isaga oo markaasi u shintirinayay xilliga martidii markaa ergada u ahayd iyo hilibkii uu ratiga markaasi u qalay iskoosanayaan markii uu gurigii yimi ayuu sidigtii geela midkood inta uu soo qabtay martidii mar kale u loogay nimankiina waxa uu u sheegay in nimankii ay ka soo argoodeen uu wada hadal u socdo oo uu markaasi ku noqonayo nimankii ayuu dib ugu laabtay oo markaasi uu la soo heshiiyey oo isa soo afkarteen oo isa soo raaceen iyaga oo la socdana ay reerkii iyo ergadii markaasi oo dul fadhida ay u wada yimaadeen awrkii labaad ayuu markaasina soo qabtay axmed koorjaan oo dhagta dhiigga u daray oo uu raggii markaasi la socday iyo nimankii ergada ahaa ee markaa reerka la sii joogay u loogay oo markaa u qalay halkaa markay arrini marayso ayaa xaaskiisii oo aragta sida xaaladdu u socoto ay ku muraara dilaacaysaa oo ku muusanaabaysaa markaa ninkeeda axmed koorjaan oo markaa ay odhanaysaa maxaad noo caydhaynaysaa maxaanu ku guuri haddii aad labadii awr baqashay maxaanu se markaa maalaynaa oo xoola noo noqonaya haddii aad hashii sidigta ahaydna markaasi mid hadqaysay maxaad noo kadaysaa oo aad noo xoola tiraysaa axmed koorjaan intuu kor u eegay marwadiisii oo maalintaasi sidaa u cabanaysay ayaa isagoo u laab qaboojinaya waxa uu markaa soo tuuray dulucda iyo murtida ballaadhan ee maahmaahdani ay xambaarsan tahay ee ah raganimo dantaamoogi bay ku jirtaa oo macnaheedu yahay ninka ragga ahi had iyo goolaale tiisa wuxuu ka horraysayaa ta guud ee la wada leeyahay goobtii ayuu markaasi axmed heshiis uga dhex guntayaa nimankii ishayey ee qoladii soo ergootay ee reer sool iyo raggii ay ilmaadirada ahaayeen oo uu ku kala guraya uu ku kala hagaajinaya ergadii u timi iyo raggii markaasi wax ka sheeganaya ay tulka ahaayeen nimankii reer sool waxa ay sida caadadu ahayd ku yimaadeenoo wateen 9 faras oo kala duwan ciri bara kale ayaa markii arrintooda loo dhameeyey ay ku dhufanayaan oo waxay u galbanayaan dhinacii ay ka yimaadeen iyo gobolka sool markii ay guriya tageen ayay nimankii soo ergooday gurada istarayaan oo markaasi is-odhanayaan oo isweydiinayaan reerkii aynu ka nimi ee labadii awr ee ay reranayeen iyo nirigtii markaasi ama qaalintii sidigta hashii sidigta ahaydba inoo qaleen ee inoo loogay maxaynu ka yeelaa iyo aynu u xoola goyno waa gobiyo caadkeedee laba waxa ay soo saareen laba qaalin oo laylyan oo markaasi uu reerku rarto toddobadii nin ee kalena nin kastaba wuxuu geeliisii ka soo xulay uu ka soo saaray qaalintii geeliisa ka dhaqaaqaysay ee ugu qiimaha badnayd abaal guud ahaan ayay markaasi inta ay xoolahaasi soo kaxeeyeen axmed koorjaan iyo qoyskiisii markaasi halkii ay ergada ku galeen ugu keeneen raganimo meel ciriiriyoon bay ku jirtaa ayaa markaasina baxday waayo raganimadaasi yaroo sahlan cidina iskama hesho oo nin waliba meelahaasuu ka guran lahaa haddii aanay meel ciriiriyoon iyo mowqif adag markaasi aanay dhexoolin maaha maahda kale ee markaasi laga dhexlay axmed koorjaan waxaa ka mid ah baarey guur oo sinxigaagana la guur waa mahmaah kale oo sida aynu soo tibaaxnay ka mid ah
dhalkii iyo dhitadii murtiyeed ama suugaaneed ee Soomaalidu ka dhaxshay Ahmed Koorjaan watuma bar xirsi waxa dhashay Ahmed Koorjaan walaashi oo Ahmed Koorjaan abtibuu markaasi u noqonaya barni xirsi waxana in abti guursaday ibankii Ahmed Koorjaan dhalay ee Carab Ahmed Koorjaan bar awlada ka farcabay ee ay dhashay waxa kamida Ibrahim Carab Ahmed Koorjaan oo Cabdi Hawd waa ninkii aan sheekadan ka qoray awow rumaad markaasi uu noqonaya Cabdi Hawd oo bar ayeeyo awow u ahayd waa nin gabyaayo sidaan horeba u soo sheegay waana nin inta badan sheekooyinkan markaasi ka soo xigtay bar xisi waxa ay hadaba la taaliyay abtigeed iyo sadukeed Ahmed Koorjaan bar waxa ay lahayd markaasi baa la yiri sin xiween oo martida la markaa dulay in la casuumo oo inta loogu geeyo oo ku haboon martisoorka Ahmed Koorjaan waxa uu haba la yiri nin martigelinta ku wanaagsan oo deeq iyo soo dhaweyn badan oo aan gurigiisa markaasi laga waayin cid soo martida Carab iyo labadiisa daan ayaa isugu dhow oo way isqaniineen baa la yiraahdaa bar xirsi waxa ay isqabteen baa la yiri oo ay isku murgeen haweenkii qoyska reer Koorjaan qaar ka mid ah wadahadalkooda iyo markaasi muranka jaafaajirigooda ayaa goorabatay oo soo noqnoqday oo Axmedna soo gaaray baa la yiri bar waxa ay abtigeed inta ay ku timi ku tidhi abti waan idinka guurayaa iyada oo calaysan Ahmed Koorjaan oo ka xun markaasi isku muruga haweenka qoyskiisa markaasi iyo xaafadiisa dhinaca kalena inanta uu abtiga u yahay inankiisa u dhaxday markaasi uu u muujinayo ama uu doonayo inuu tuso sida uu markaasi aan uga maarmi karaynin sinxigeeda weyn suuriyeynta ku wanaagsan ayaa waxa uu ku canaananayaa inanta uu abtiga u yahay marasaduga uu yahay baar xirsi baaray guur oo sinxigaagana la guur waa maahmaah in badan la adeegsado magaca Koorjaan waxa uu ku baxay baa la yidhi markii hore oo loo yaqaanay inaanay sahan Ahmed Koorjaan aabihii Abakar Xamid Liibaan oo Koorjaan loo yaqaanay waxa la yidhi Ahmed Abakar Liibaan Koorjaan waxa uu ka miyareystay oo uu guursaday gabadh uu dhalay Maxamuud Suguule Caynaanshe oo markaasi ay isku aynin iyo isku gida ahaayeen isaga oo hadaba inaan la yeelah oo reerkiisii kale iyo bari markaasi ku maqan ayaa waxaa dagaal dhex maray beeshii Maxamuud Suguule Caynaanshe iyo beel kale oo ay walaal yihiin waxaa berigaasi la isku seeganaa baa la yidhi oo markaa khilaaf iyo istiidooyin ka dhex aloosnaayeen saldanadii Isaaqa ee da'da weyneyd ee markaa garxajiska hormuudka ka ahaa ciidagalahuna gaar ahaan markaasi gacanta ku hayay hoggaaminta suldaannimo noloshii hore ee Soomaalidii xoolo dhaqatada ahayd waxaa ka mid ahaa baa la yidhi marka dagaal meel ka dhaco laba qolo markaasi ay gurada Istaraaleen la dagaalamayo in geela fardaha iyo haweenkaba la kala dhaco oo markaasi la kala qaado dagaal hadaba labadaasi qol ee walaalaha ka dhex xulaaqay ayaa waxaa lagu qaaday baa la yidhi oo lagu dhacay ooridii Abakar Axmed Liibaan oo markaasi ahayd ina Maxamuud Suguule Caynaanshe oo lagu tirinayay ama la filayay inay markaasi lahayd uur yar oo muuqda Abakar markii uu dhiladaasi maqlay ayaa waxa uu imanayaa deegaankii Maxamuud Suguule waxaanu heshiis markaasi la galay sadugii Maxamuud Suguule si uu markaasi mar labaad u soo qaado ooridiisii duulaanka markaasi lagu dhacay waxaa la yiri waagaasi waxa dadka gaadiid u ahaa oo lagu socdaali jiray lana fuuli jiray fardaha oo keliya rakuubka in la fuulo xilligaasi waa muddada ka badan 200 sannadood ee arlada Soomaalida lagama aqoonin Abakar
waxa uu markaasi xaqiiqsaday oo hortaalay in aanu markaasi faras waxba ku raad goobi karin oo aanu markaa heensaysan karin waayo faraska laftiisa ayaa cadow loo ahaa oo waxa uu ka baqay in faraska aragtidiisa iyo raadkiisa loo soo raaco marka uu ilaalada ku jiro ee uu doonayo inuu ogaado ooridiisii halka ay ku dambaysay rag iyo ruux jaan iyo cilib waxa uu haddaba magaalada cadan ee waddanka yaban ka soo iibsaday baa la yidhi awr laylyan oo hayina oo rakuuba rakuubkii ayuu ku xidhayaa markaasi aleen laga soo qoray geed iyo cuba oo maacya habeenkii ayuu isagoo markaasi isbiibaynaya awrkaasi fuulaayo markaasi jiidaha hore ee halka uu u filayay in oridiisii lagu hayo uu ilaalo ku mari jiray si uu markaasi wax dooc iyo dareen ah u helo oo markaasi uu raq iyo ruux meelay jaan iyo cilbigtay uu ogaado xaaskiisii sanqadhii habeennimo ee aleenka ee dhulkaasi kaymaha ah iyo hayjada ah laga maqli jiray ayaa waxaa la isweydiin jiray oo la odhan jiray koorta horta halkaasi habeenkii ka baxdaa maxay ahayd rag markaasi u doociyo dareen hayay arrinta axmed koorjaan uu la socday ayaa markaa ragga ku odhan jiray ama dadka ku odhan jiray waa koorjaan saqadhaasi halkaas buu haddaba magacu ka raacay baa la yidhi axmed koorjaan awowgii abakor markii dambe ee winankiisa axmed ninka caanka ah ee aftahamada ah arrada soomaalida ka noqdayna wuxuu qaatay baa la yidhi naanaystii aabbihii oo isagii baa loogu yeedhay koorjaan abakor koorjaan kuma guulaysan baa la yidhi inuu ooridiisii markaasi soo dhacsado oo uu soo qaado waxaa se la wariyey in beeshii maxamuud sugulle caynaanshe ay duuleen oo xoolo badan markaasi soo heleen amaba soo qaadeen abakor koorjaanna markaasi ay qayb libaax ka siiyeen xoolihii ay soo heleen waxaa kale oo la wariyey in abakor walaalkii oo la odhan jiray cabdi maxamed liibaan oo aartagihii uu isna beri dambe qaaday hufan cawaale oo ahayd markaasi gabadh reer axmeda oo u dhaxday reerkii qaaday xaaskii walaalkii axmed koorjaan cabdi waxa uu noqday inanlayaal bulxaar ku nool sida la wariyey inkasta oo la yidhi mar dambe ayuu ku baxay gacantii seedigii in arrintaa haddaba gabadhaasi ka gabyeeyey oo ay isxigeen ninkii markaasi hufan cawaale ay walaalaha ahaayeen ee qabay waa kii lahaa isaga oo markaasi dhafoor taabasho iyo diradire iyo dhiirigelin u jeeda oo qoladii gabadha laga qaaday kicinaya hufan duruugtay duubiga cabtay daar la huruudaayee hufan duruugtay duubiga cabdi yay daar la huruudaa sheekooyinka iyo mahadhooyinka axmed koorjaan waa badan yihiin oo markaasi barnaamij iyo laba toonna way ka tafadheer yihiin hase yeeshee bal aynu soo qaadanayana qiso kale oo markaasi dhex martay axmed koorjaan iyo nin oday dhaqameed ah oo carrada masheerteenka markaasi ku noolaa xilliyadaasi hore ee qarniyada laga joogo axmed koorjaan waxa uu garwadeen ka ahaa baa la yidhi xoolo badan oo loo iibgeeyey markaasi carro majeerteen xoolahaasi waxaa lahaa baa la yidhi dad kala duwan oo markaasi ugu toosnaa axmed koorjaan ab iyo abtiba axmed koorjaan waxaa dhalay reer caligeri oo markaasi dhulbahanta markii uu gaadhay halkii uu xoolaha ku waday iyo carro majeerteen ayaa waxaa la tilmaamaa in niman shufta ahi ay markaasi mucsur qaawan axmed ka yeeleen oo ay xoolihii uu watay dhammidood baa ka dhaceen waxbaa ka salaaglahe markii axmed la dhacay waxa uu ku eertay baa la yidhi nin ka mid a madax dhaqameedkii majeerteenka oo nimanka xoolaha dhacay axmed u aanaynayo in ay markaasi isxigeen waa nin markaasi ka mid ahaa isimada cumar maxamuud reer khalaf gaar ahaan jifada samatar khalaf waxa uu axmed koorjaan markaasi ninkaasi madaxda ah markii ay iswaraysteen uu ku yidhi awalba ciidan baan ahaa aan lahaynoo xoolahaa la dhacay ee lala'yahay ee tulkaa dhacay loo soo dhiibay islaanow aan adiga xoolo kuu raaco haddii aadan xoolahaygii ii soo dhicini ninkaasi madax dhaqameedka ee odayga ah looma diidin in ninkaasi isaaqa ah ee aadan madoobe uu dhoobi u noqdo
أو حولها أخرى مدايو أحمد كورشان حول راعوها نكاسي أضيقا وحاو لقب سدي أحمد ديغانكي وحانو مركاسي برتاي أو لحق لي دادكي ديغانكا كنولا وحكسته أو مركاسي أوباهنانا وقلبحي أو برتاي إساقو أو مركاسي أي طالع أوقو أنتهي أيو مدو هالكاسي حول راعكاها وحانو قرشيي inu ninkii odayga ahaa ee wuxuulaha u raaciyay markaasii uu kala gooyo oo uu dilo shirqoolkii ayaa waxa la tilmaamaa in la ogaaday intii aanu markaasii fulintiisa ku dhaqaaqin waa la qabtay baa la yiri waxana la horkeenay maxkamad oo la soo horjoojiyay ninkii odayga ahaa baa keen loo yeeray waxaanu markaasii yiri axmed koorjaano warkan oo waxba ha qarin axmed koorjaan waxa uu hadlay maalintaasi waxaan u yiri waxa aan doonayay inaan laba kuu kala gooyo oo aan ku dilo isaga oo markaasii axmed laba dib loo xiran waaye baa la weydiiyay oo maxaa doonaysaa inaad odayga u disho waxa uu yiri waxa aan arkay rakaa fiican oo tolkaaya oo aan magacoodu dhulka yagii markaasii oolin adiga se magacaagu dhulkayagii wuu yaalaa adigaana qaban lahaa buu yidhi xoolahaygii iyo nimankii qaaday mase aanad yeelintaasi oo waxba imaanad qaban islaankii inta uu kacay ayaa waxa uu yidhi geed halkana oo qurac ah axmed ha lagu xiro oo ha lagu laba dibleeyo niman garcasa ayuu isugu yeeray ninkii odayga ahaa ee markaasii hormuudka ahaa waanu u warramay waxaanu ku yidhi arrinta ka soo taliya gurada ayay nimankii odayaasha ahaa ee garcasta ahaa ayaa istareen waxaana markaasi ninkii islaanka ahaa lagu soo noqday oo go'aan lagu soo gaaray in ninkaasi axmed koorjaan dhigta dhiigga loo daro oo halkaa lagu dilo islaankii waxa uu rogrogay oo marba dhinac ka eegay talada raggaasi markaasi u keeneen duunkiisa ayuu kolba qodqoday oo su'aalo da'weyn markaasi marba garaadkiisa u bandhigay oo weydiiyey maxaad ku geli oo ku dili buu yidhi gabankan tolkaa dhacay ee gurigaaga jooga ee xoolaha ku raaci jiray in xoolo raacistiisu ay raadgadasho ahaydna ninkaasi odayga ah ee markaasi arrimaha dhaqanka yaqaanay madaxda ahaa si dhaba ayuu markaasi u go'aansaday oo u garwaaqsaday nimankii garcasta ahaa ayuu isugu yeedhay mar kale oo uu golaha soo fariisiyey waxaanu markaasi amray in xoolihii ninkaasi laga dhacay oo aan waxar jabanay ka maqnayn in halkan la soo tubo sida ugu dhaqsaha badan ninkaa islaanka warkiisu si kasta oo markaasi uu nimankaa ugu adkaa oo ay u liqi lahaayeen haddana sida caadada iyo dhaqanku ahayd waxba kumay celin diid ma ahayn way ka yeeleen oo way la qaateen muddo noo qabo iyo hawraarsan ayaanay markaasi ku yidhaahdeen oo halkaa lagu kala calaf qaaday markaa xoolihii ku raadiyeen gabagabo ayaa xoolihii lagu keenay oo sidii markaasi ninka islaanka ahi dalbaday la yeelay oo wixii noolaa nolol ahaan lagu keenay wixii kalena markaasi intoo la soo qaybiyey oo la soo qiimeeyey iyagoo lacaga goobtii markaasi la keenay xarigii ayaa markaasi axmed koorjaan ninkii odayga ahaa uu yidhi ka fura oo guddoosiiya xoolihiisa gabar ayuu markaasi ugu daray ninkii islaanka ahaa oo uu markaasi siiyey axmed koorjaan waxaa la tilmaamay in aqal weyn oo labadiryaalo ah iyo aroos markaasi dudada looga gangaamay oo gabdhay shimbiritaan garana inay gadaal u joogso iyo sacabalool markaasi habeenkaasi halkaa looga cayaaray ninkaasi axmed koorjaan ee geedka ku xidhaa maraa reerka dhoobiga uu ahaa ee xuulaha u raaciyay marka kalena dembiilaha ahaa ee geedka laba diblada ugu xidhnaa ee dilku ka fashilmay waxaa la yidhi gobay liic waa qaana ha jabine subaxdiibaa barqadii hore markii waagu beriyey maalintii arooska kadib rag xididkii ka mid ihi axmed koorjaan oo aroosa u yimaadeen oo ku yidhaahdeen balsaakana warran axmed koorjaano waa ninkii shalayto markaasi geedka dildilaadda ugu xidhnaa ninka maanta arooska ah ee loo imanaya waa ninkii shalayto caydhaqaawin ahaa waa ninkii
ثاكا جدد مركاسي حولها بدني وطاقيان أدون عريالي وهركا لبدي سجلين أحمد كورتشاني ساقو هدبا ركاسي ننتقو لحدي داي حوله سيني وسوع دي مركاسي وشوابي وحجري سيديال حالي توان استاتابتي ومحاد وقتشي دابال ريوكو حالي استاتاب الشدع وحاو أحمد كورتشاني لي إن شركي دنجي حي عيان خبسنية وطرحل آد وقتدير وفق وقبي عادي دي أحمد كورتشان كبردي يحوله با قعنت أيان لغا قليي أول سيسا قوتيي مكي وعروسك بحي يادو أوفر دو مركاسي لغو قلبين أيو أو إلا بيشي سهلكو كقار أيو لنعيدا لغا وضو كبردا سيها تبا خير ثمتر خلاف خير خلاف ثمتر خلاف كاهي وبدكي أيضا شيء وحاكم إذا عرب أحمد كورتشان وأوو شنو أوه نينك عن شيء كذا كوري يي سيدي عن هربا يدين شيء جاي عبد هود إبراهيم عرب أو كنا الحاتن سقو أوستي تنشير كوين وطن كا دنمارك مقالة عاصمة تاه كوبنهاجن أحمد كورتشان مركي وقري يمي شيدي مركاسي خير كودو كنا راسو قري أحمد كورتشان مركي وهتبع حوله يوينتي بسوق حايستي وقري يمي وخير كودي كم بالكيس سوق علي أيال وصو حومي أو مركاسي صعب اللولان يقبلو يعيار مركاسي لغو قوكو الحاري أو لسو دوبي جي قولو وين أيال لو قوكلي سلوغو ورايستو قوب تاسي يرو حاكا هاري دحالهان أو كسو بحي مرتي يو مهما halku digiyo u bixiyay ahmed korchan waxa uu yiri maalin baan taajiraha oo ayraha oo hadana aan ifka joogay oo aakhira joogay oo aan hadana aroosaha waxa uu oranayaa ahmed korchan yey taasi oo kale rago soo martay oo u soo joogay nin ragii kamida shirka joogay markaasi oo magaciisa loo oran jiray awale jaamac ahmed أيا يري أبدا أحمدو تايسو مرتاي أبد كاكما آني سومرين أولا أحمد والغوك عاي أو رقي قوبتي شوقي هادل كياي كهاكيين هسا هاتي أحمد كورتشان با هادلي أو قوليه مركاسي كاكعايو يري وارق لما مالي يأي أولا هادل كا هالسيو أو هالو قولادو أولا كاما وحاو قوبتاسي مركاسي كوري بايسنا murti hal hayis iyo dhaxal noqotay waxaan u yiri isaga oo markaas ahmed korjan ku soo goosanaya adigu ahmed korjan oo miyad wali laba aadan madoobaa isu keentay hawale ahmed jaamac waxa uu guursaday baa la yiri gabadh oo dhan jiray ina jabali oo heerka aadan madoobaha la yiraahday xasan aadan markaas ka mid ah oo sida la sheegay la yiri waxa ay ahayd gabadhaadu kulul waxa uu la guursaday baa la yiri gabal kale oo ay ilmaadiriyihiin oo isla aadan madooba ah xasee sheekhiir axmed aadan ah oo la yiri waxa ay baradhaafsiisay markaas ay ka sii kululaatay inaad erteed ina jabali awala axmed ayaa iyadoo sheekadaasi la sii wado waxa maalin la yiri ka waran gabadhii dambe ee aad guursatay markaasoo waxa uu yiri baa laga hayaa oo laga gunteeyay ina jabali channo dadka qaar waxay yiraahdaan ina jabali chal oo markaasi looga jeedo ina jabali baa ka qabow gabadha dambe waa ina jabalidii korkii hore kulka laga gacbanayay awale waxa uu ahaa markaasi oo uu dhalay ninkii kibraaniga ahaa ee badraaniga ahaa ee sandaqaawiga ahaa ee carab dheere la odhan jiray ee gubaysiga ingiriiska saraakiishiisa ka mid ahaa ee ninkii gabyaaga ahaa ee ruugcadaaga ahaa ee ismaaciil mire markaasi uu ku guhaamay gabaygiisii caanka ahaa ee dhexalgalka ah ee markaa larkiisu ahaa ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado awaale jaamac axmed laftiisu waxa uu ahaa nin murti badan oo halku dhigiyo iyo halhaysyo badan markaasi laga dhexlay qaybta hore ee barnaamijkeena eegan ee baadiso ee aanu ku soo qaadanay mahadhooyinkii iyo murtidii axmed korjan
waxaanu hadhay qayb labaad oo iyana aynu ku soo qaadan doono taariikhahaas iyo markaasii murjida iyo xikmadaasi Axmed Koorjaan markaasii uu dadka Soomaalida uga tagay ee ko ee kaydka markaasii taariikhda ugu jirta barnaamijkeenan baad soo oo ah barnaamij lagu dhigeliyo dhaqanka afka taariikhda iyo suugaanta Soomaalida waxa maal galiyay oo had iyo goor aalay fududeeya shirkadda socdaalka ee gaadiidka ee bari iyo galbeed ee u kala goosta gobolada dalka iyo degmooyinkiisa tani inta aynu qayb kale oo barnaamijkan ah ku kulmayno wa maxamed baasho idin leh assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh Magacay bahayyo, adan iyo afwadaajiyo